shaadaa ay qabteen waxay soo jiidatay dhammaan indhaha umadda soomaaliyeed marka hadii aan nahay xukuumada danqaran waxaa goosanay inaan abaalmarino waxaanan ku abaalmarinay in aan shaqaalaysiino iyo inaan bilada hara inaa udoosiaiosmunaasabadamarka dhalinyarada

khidmo iyo adeegid iyo u qareemid dhallinyarada soomaaliyeed ay usoo qareemeen madaxdani waxay madaxdani ku suntan yihiin inay yihiin aabbayaal ay u yihiin dhallinyarada soomaaliyeed meel kastoy joogaan cumrigooda intiisa ugu badan waxay kusoo bixiyeen waxbarid shaqo w abuurid iyo daadahayn ay daadahaynayaan ubadka soomaaliyeed waxay abuureen iskuulle hoose iskuulle dhexe iskuullo sare iyo jaamacado weliba xilli dalkani laga wada cararay laga wada tegay oo ay dadka soomaaliyeed la daalaa dhacayeen baahi xanuun jahli iyo colaad intaba qaarkood waxay kasoo noqdeen dibadda ayaga oo awoodi karay inay si nabada sida in badan oo dadka soomaaliyeedba ay sameeyeen ay ugu noolaadaan waxayna riski u geliyeen laftooda iyo ubadkooda iyo reerahoodaba in ay ushaqeeyaan walaalahooda soomaaliyeed waxay waxbareen kumanaan soomaaliyeed oo laga soo bilaabo dugsi hoose ilaa iyo b h d ay usoo adeegeen dadka soomaaliyeed eemaanta ka yar afartan sanadood ee wax bartay haddii ay yareeyo boqolkiiba toddobaatan ayaga ayaa wax soo baray ama cid ay wax bareena wax sii baray sidaa darteed aabayaalkii waxbarashada aabayaashii e koriinka iyo transformationka usoo sameeyay ubadka soomaaliyeed wey cilaaqadaas ayaa ka dhexaysa مدحت الدولة دان هو جامسة إيو يرضى إيه الصوماليات وحام في ليه يرضى الصوماليات عقل بيليهن ويبسليهن أقوم بيليهن تاريخ صويه يعني لا ما سيركرو لا ما سياسي برجع ما خل ذكره بين أمشي ذكره ويأجيهن

وهذا البلاشه